guddiga beesha degta bariga magaalada burco ayaa baaq u diray xubno ka mid a beeshaasi oo fariimo isku marsiiyey warbaahinta. wariyahayga shaafiic maxamed ibraahim ayaa warkan inoo soo diray. guddida guud ee beelaha barjaclo oo maanta shir jaraaid ku qabtay guriga ay ku leeyihiin magaalada burco ayaa waxay ka hadleen warar maalmihii u dambeeyey kusoo noqnoqonaya warbaahinta. shirkan ay qabteen xubnaha guddidaasi uu horkacaayey guddoomiye ku-xigeenka guddida beeshaasi cismaan xirsi jaamac iyo xogeeye keyse jinje ayaa waxay isku raaceen in la joojiyo hadallada laysu marinayo warbaahinta islamarkaana waxyeelaya midnimada beesha. waa siday hadalka u dhigeene waa kuwan mas-uuliyiintan oo ka hadlaya arrimahaasi. guddoomiye ku-xigeenkii guddida habarjaclo iyo guddidii guud ayaa joogta ayaan ku hadlaynaa maanta shir jaraa'id oo aanu ku qabanay gurigan. baaq baanu u diraynaa habar jeclo, guud baanu u diraynaa annagoo ah guddidii guud. waxaanu leenahay habar jeclo waxay leedahay dhaqan bay leedahay, asluub iyo maamul bay leedahay, waa reer ballaadhan, guri baa looga taliyaa, guddi bay leedahay. beesheenna iyo reerkeenna midnaba ma aha nin ka daba hadlay, dhaqankaana ma lihin. waxaanu baaq u diraynaa ballaadhan oo guud in la joojiyo iska daba hadalka iyo arrinta reerka. shirka habar jeclo iyo arrinta reerka waxay leedahay cid kasta waa looga baahan yahay, waynu isugu iman doonaa, nin kasta wuu ka qaybgeli doonaa xilligeeda iyo waqtigeeday noqon doontaa. mandatekana annagaa haysana qolada maxay ahayd toy siyaasiyiinta iyo maxay ahayd toy dhaqanka iyo cid kasta xaq bay u leedahay inay qaybteeda qaadato, xaq bay u leedahay. cid kasta oo dibindaabyeynaysa ama habar jeclo burburinaysa ama iska daba hadlaysana ma ogolin, ma ogolin. dhaqan inooma aha, wax wanaagsan ma aha. reerku hoggaan buu leeyahay, taluu leeyahay, dhaqan uma laha in layska daba hadlo iyo in la yooyootamo midna. dhaqan reerku uma laha. waxaanu leenahay arrinkaa ha la joojiyo, cid kasta oo ku hawlan waxaanu ugu baaqaynaa inay joojiso oo yooyootanka cid dambe oo telefishinada ka hadasha beesheennana ma aha, bahdeennana ma aha. masiirka habar jeclo waa la wada leeyahay. marka habar jeclo tala gaadhaysa waa laysugu imanayaa. gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. waxaan kale oo raalligelin ka bixinayaa iyo boolajiis hadal ka soo yeedhay cuqaashii hadashay caaqil ka mida oo ahaa burca waa nabada eelaf weyn bay colaadi ka jirtaa. waxaan leeyahay habar jeclo waa isku mid, meel kastoo ay degto habar jeclo dhul ma kala laha. xubin weeye, xubintaa haddii meel ka mida xanuunto kulligood way wada xanuunsanaysaa. waxaan leenahay raggaa horena waa u cudur daaraynaa, cid dambena kama ogolin inay habar jeclo ka yooyootanto. waxaanu jecel lahay habar jeclo waa mid inay middaa ahaato saxaafad dambe oo la qabto oo layskaga jawaabaana ayna jirin. ciddii doonaysa ina ay hadashana ay guddida guud iyo guriga guud ay ku soo sinto. waxaanu leenahay shirkan aanu maanta u qabanay reerku karaami u leeyahay, karaamadiisa way la ilaaliyaa. reerku karaami u leeyahay, miidiyaa laga wada hadlaya waa karaamo ka qaad. reerka karaamadiisa ha la ilaasho, suldaan ahaan, siyaasad ahaan, qabiil ahaan, codkar ahaan, ummad ahaan, waa in reerka la ilaaliyaa karaamadiisa. waxaanu leenahay xigaanow waa in layskugu yimaadaa wax kastoo la kala tabanayaaba talo. waxaa shir u qaban kara beelweynta habar jeclo meel kastay joogtaba guddiga suldaanka guud oo wata guddiga guud ee beelaha habar jeclo iyo garabadiisa kale ida u idmado, hadday tahay madax dhaqameedka cuqaasha, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay aqoonyahanka, hadday tahay gurbajooga. guddiduna maanta dawbay u leedahay inay tidhaahdo hadalka caddayso oo iyaga oo haddii eebba xugmaayo ka fekeraya habar jeclo inaanay qaybsamin, inay taladu halkay ku xidhan tahay ka hadlaan. xaq bay u leeyihiin, xaqna ay u leeyihiin suldaanka guud iyo guddida guud oo isgarabsanaya. cid kale oo soo farageliso oo meeshaa ka hadasho oo aan inta ka haysan mandatena aanay saa wadin, intaasaan kaga baxay. waxaanu leenahay waxaa mandateka iyo
talada reerka iyo qaabkeedaba gudida guud ee habar jiclo iyo suldaanka guud baale iyo ilaahay oo la kaashadaan arintaa waxaan leenahay shir doodada ama DTV ga laga hadlayo in la joojo la fahmo reerku inuu leeyahay hoggaan leeyahay Shafiic Maxamed Ibrahim telefishka caalamiga ee Soomaali Cable magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer